qaar kamid ah saraakiisha madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka ceelbu ee gobolka baran ayaa beeniyay in ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan ee guutada 39aad ay ku biireen maamulka Puntland iyagoona beeniyay taasi waxana ay halkaasi ka sheegeen saraakiishan iyo madax dhaqameedka ceelbu in ay yihiin Soomaaliland waligoodna ay ahaayeen Soomaaliland iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii kamid ahaa ceelbu waxa la yiri ciidankii joogay waa go'ay ciidankii joogay waa joogaa wuxuu joogaa ciidanka guryihiisii wuxuu haystaa caqiidadii uu haystay Soomaalilaannimada ahayd shaqadii ciidannimada diyaar buu u yahay wax ka xumina ma jiraan wixii ribodis ah oo khuseeya sistam militarigana aanu marinaynaa adduunka waxaan u sheegaynaa ciidankii wakaa waa caafimaad qabaa quluub ahaan iyo maskaxaanba wuu caafimaad qabaa halaga socdo Soomaaliland hala socoto waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliland oo dowladdeedii ah inay soo hagaajiso waana soo hagaajinaysaa ceelbu intii uu urkii labaad iyo taliskii Soomaaliland baa nahay waana ahaan jirnay qalbigayga iyo niyadeedna sidii ahayd bay tahay wax yar oo ururkii labaada baa naga go'ay intaa taliyaha uu sheegayna bay arrintu noogu dhan tahay oo noo tahay wixii ciidan lahaan jiray oo agab lahaa waa u baahannahay idina waa inoo keenaysaan oo haddii dowlad baa tihiino shilka ayaa dhacay oo iyo wax magaratadu samaysay naloo qaban maayo oo kuma jirno sidii aanu ahayn baa unahay mabdaayagu sidii aanu ahayn baa unahay waxa Soomaalinimada liyaadana waa ciidda ka guuli meyno waa deganahay ciidda la yiraahdo cid lama yiraahdo ciiddu waa Soomaaliland dadku waa Soomaaliland qalbigu waa Soomaaliland wixii aanu ahayn baa unahay wixii aanu ahayn baa unahay sidii aanu loola socdo maamulka iyo xukunku waa noola socdaa waa laga hadlay marka aanu noqonayo anaga waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ishii buugtay ku bikaacsa hees bay ahayd ishii buugtay ku bikaacsa raggii lahaa shalayto ama maanta lahaa waxba go'ay iyo ciidan baa burburay iyo ciidan baa kala go'ay dee indhihiina idin macalina saxaafadda iyo kamaradaba way idin ka soo bixi doonaa wixii dee waa ka waa idin muuqda indhihiina idin macalina maamulka Puntland gacmay badan buu muddo nagu waday degmada ku waday ku waday geeska intatan sanaag bari ku waday gacmayntaasina wax badan oo looga dulqaatay baa jiray oo ay ugu dulqaatay dowladda Soomaaliland iyo ciidanku ugu dulqaateen waxaad moodaa wax la yiraahdo waraabo gaboobay yacni waa ruuga dhacale leeriyay baa yiraahdo waxa diritisa ruuga leeriyay diritisa loo tagamay ahay hadii la deyn waayo gacmaynta joogsan weydo oo eriga iyo maalin walba waxa kan la wadaa joogsan waayaan hadda diritooda loo tagayo Soomaaliland diritooda loo tagayo anagaana ugu horeynayna ana qarsan mayno ciidan wax ka qarsanayna ma jirto dalka ayagii baan joognaa dowladdayadu waxaan joognaa dowladdayadu baan la joognaa yacni haddaanu meel kale weyno geed hoostiisaanu ciidanku ahaanayna wax kaloo jira ma jiraan wax la yiri tukaa wuxuu yidhi anagu intaanu yarahayna yacni waa ku midhaha intaanu weynahayn waa ku geedaha xagga odayaashana waa ku tirsanahay odayaashana dee waa raaca hadda ciidankana waa ka mid ahay inna deer anaga la yiri Xuseen Xaaji Cusbaa la yidhaahda ciddii uu imanaysana waa u diyaar baa loo yahay wax sortaagi karaana ma jiraan ciddii uu imanayso ka qoranaysa wax oo gobolka imanaysa saldhigga ka imanaysana waa loo diyaar cid ishortaagayso waabinaysana ma jirto afarta inanu halkan kagalay wajaha kan galay dee iyagu wax dhibaatay meesha ku hayaan ma jirto hadday dhibaato keenaan dee waa la dhibaatayn hadday dowladayaan waa la dowladayn waxaan ka warramaynaa ciidankan aanu hortaagannahay indhihiinaad ku aragtaan waa ciidan Soomaalilaana dalkuna waa Soomaaliland ciidankuna waa Soomaaliland magaaladuna waa Soomaaliland dadkeeduna waa Soomaaliland hadday magaalo tahay hadday ciidan tahayba waxay leedahay dowladdan ka rabnaa 198 ayaa ciidankan meesha laga qaramay ciidanka wakaa magaaladuna waa teedii isma bedelin waa sideedii ay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaaga.